بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلهم في الأخير تشرفت لين رابطة هذه جهة كده وهذا سومالي ماي تي في نتورك. سومالي ماي تي في نتورك ويسن إنك برتين ساعة دعوة من تونا هو ده سينجل أخير سدي سين لدرجة بلدكم من صوت ماي بمرت وين إنك أهبا قدوميها إسبحي سيجا دبحرين قدوميها قدي قد ده إجرها لهذا قدوميها قلها ده إسبحي سيجا دبحرين تأس سوماليا مدن شريف حسن او شيخ ايدن يا اسبلتكم من صوت لمدن برر بوس مرتنين كاي سيسون كو فيرستا سومالي ماي تي في يو تي في الكل لمدن برر يا ماي بجيلاتن ان سورت غلاي با انتو وريس لوالن انتو سون كو بان بلتكم يا جيلان ما جيل با انتنا كدواي غدومي ها كدوا سومالي ماي تي في هادو ان غدومي مر خوركي لكفت ماي ماي با ملاي ملاي با ان تي في غن كو هريو اف مايك هادلو افكي اهدا يا وان ملاي ان درينكا سيغ ملاياس dareenka idinka faraxsan in afmay walay wars aan walkashay garuntii idinka faraxsan en gudoomiye en sadaadan la dareerti gobolka Minnesota en Soomaali badan degan runtii may baan malayay ba intida hal kulanti Washington en United Nations intida hal kulanti en gobolka kunu may la raay intida hal kulanti Soomaali badan iyo gobole Birshinada seeti Soomaali hal kulanti dareenki markii adag koobti adag kooyasi gobo en wadanku Mareykanka iyo hada dareenka adag hada la baha doont sakiinnaki بسم الله الرحمن الرحيم مرتدرين كان لكوي مديهورن رجب بدن قبي الحمد لله رجدي انا قبينا كليهات سفالدي موقد تاسو اون مدن كوين ولين كوين نيويورك شير شركاسي او كونتاكت جروب بتكل رو اريما سوماليا كتل بيان كتل داين اريما بدن سومالي لك غرفاي ارنتيده هايتي سفيله كدماتي رنتي ايديد ما كفرحسنا وين الرجعنا إني عالم كسفيل الصومالي أرنتيس إندرس صومالي سن بدأ نقطن لك وذا شقي دول دو عالم كي يونايتد نيشن كيو نكل جونا قاضم فكر أو إسكو أركتي الصومالي إن دول النم يقرن نم شرف سدي كهلا فدي لك وذا شقي نبدس دي لها كنقد فدينا نسكرب سد كل تاسوي نيو هكلا كلوني حتى ما دسكوا دول إسرنا يا مدد كصومالي أو والتركة هاي أو ودنك أو تبي الروجي gobolada intaan ku deer koran oo nunay oo la kulanay ilaahay ma hada ku deerto waliba Washington dad badan halka kulanay oo haye dad badan halka kulanay inkastoo wafdigaana dhinigo seedi dhiniga kalena wafdigaatana wali wada koynay meelun dhareow Minnesota dadka Soomaalida weyna tusayna kalgacayl iyo Soomaalinimo iyo rabitaan dowladnimo iyo fariinta ugu gudnay oo hayti in oo Soomaaliya in لكن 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 دولد لكن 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 جبوتي لكن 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 جبوتي لكن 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 عالم كن هربان دواي مركز درينكي ولي بيا إن شاء الله سندكم عصب إلهي فلدي إن سوامالي دباتتكم بهدون دولدنا اللي هلا دونا دادك سوامالي إن والي دباتي شل ديري إسعفية دونا يو أولا لأينا قرن مديو إشرفتيو ودو لسد دونا لان كستبان دالك لان كي دان كلنا كنناغد دونا أفضاو كي فضاو نتيو سينا إنسادة فسا إنسادة دال جيد دي غرابي سعرق دونا dowladnimo nimana la deer doona dadka Soomaalida oo dhibaateysan oo dowlad laanta dhibaato badan aan deesideen dowlad hala doona taas rajay insha Allah en san argaasan en modan eedan ma hasan san argaasan natiijooyinka may la raayaha ku baahayaan en safarkun oo geedigun in surumaane mar walba dareeraha oo nabadun eh oo intii meere dhaleen naqdo doona en iyo dareenki may la raay dadku wad ku qabti adan malaysi dareenkiisa marka nas fiirsan malaysan insha Allah oo nabadun way baaleena waqti shee la deeri dadka Soomaalida dibadii aanu waliba dagaal soo kay walaayay dhiyan dadka Soomaalida hadda waliba ku codsadaan waan insha Allah in la helo doonaan aan aaminsana intii compromise la deer dadku walna nisjiid dibaatada dhidid la helmaama dawlad cadaalad ka dhisan dadka dhon xajo ku helaayaan dadka dalkan adeegas caalamkan ka hiraas in la helayo rajeyana dadka Soomaalida waliba ku codsadaan intii taas iska la shaqeeyay waldon ilaahay leeyeen kor wala ku dhiman laakin bilaaw feelo bilaaw kas oo heliiska Djibouti ah in dadka Soomaalida kulli jo ogolaadaan la ka wada shaqeey wala hata noo dhimanaado aanu ku deero wayn insha Allah marka dambe deeri doona dadka Soomaalidana la deersi in iyo inay codyo lankii fadaan dooradan
lama siinku meel dheer ee walaalow hati la wadwado lamadaas in aan la sabra dadka oo ka wada shaqeeyaan ka bacdina dadka la tiriye in ahdiga la ka dhaga ma fadeen in dadka lan bandhig iyo ogolaadan ku bacdan la isdoodo fadaan markii la ka daldi jeel daldi nibadan ka taliyoy lanki daldi jeel daldi nibadan ka taliyoy wal nibadan hayna wal ka diiri karo ma jiraan nibadana ma doon ma kooyas wal in baahanta in si tartiib tartiib iyagoona ni sabra in la diiro gudoomiye eedan mahasanta maadaama waqtigu si eedan yari iyo may bajeen laba maadaama aadna tirkaba aad safarka mar doon naqdo doonta anag malayo en markada inta ku nagata en maylan malayahay may malay doonta inta aan baha doonta Soomaaliya inta seeta luqiyaaba ama meel kale inta luqiyaaba insha Allah kulli hadaa kulli meela si ma mar doona laakiin insha Allah aimki Soomaaliya in jeeda anag kulli Soomaaliya inana seeda waan ku jeelo majarta Soomaaliya inana seeno Soomaaliya oo sidii tii ka nagata ilaahayna tusiyay ay rajeeyana haddana oo arimo lagu wado oo kulli oo saxaabtana Djibouti roogeen hadda ku tabeen isbahaysi kulli bar roogan xamar roogan insha Allah an nuleen rajay in aanu ka beer sanadku cusub intii Ilaahay oo dulkaan intii oo seena dowladnimadaan iyo qarnimadaan anagsana dadkan walaan yogaan ee dhibaateysana dhibaatooda ku bahan dowladnimo la hela dadka la dilaw lu ku heer dadka la afduubo lu ku heer dhibaatadan jirta si loo ku baha fadhi la ka wada talada insha Allah ciidamada Itoobiyaanka oo dalka Soomaali culays ka hayaan iyona noo bahan iyona dirsa anaa nabad la ka wada noolaada lan walba uu sugo dowladnimadiisa idalje iyona qarnimadiisa uu ku talado taasa rajee insha Allah sanad wanaagsan la hayo dadka Soomaalida meel kasta oo roogan kankiisha Ilaahay nimadnimadii deersi kanna ki una dowladnimada ee qarnimada ee sharafta hanag saneeno unun is walaaladeen oo dalkan iska wada aragnay la ka wada en anka dambeyntii barnaamijka gabagabada samaraayna mudane wal oo adan la tijirana oo meel raayim freengaadan dhaaf lahaytii community-da gobolka Minnesota degan oo TV Somali My TV ko fiirsado maadaama sanad usubna la ka jar ilaahay kiishay kale ilaahay nibanii deersi maadaama adan nindu ay doont en sheekh ibadat en ma in malaahay tantidan dirlaayd freengay en dadku ilaahay horta mudan horeeyta hambalyo leh sanadkan usub ilaahay sanad khair qabneen ku weela kii un dowladnimadaan ee garnimadaan ee sharaftaan ka nagsinin alla ku weela Soomaali dhibaatada alla ku bi la meel isroogana nabad alla ka si dadka Soomaalida meel kasti roogan walay ku codsaday iyo caalamka walay ku codsaday heen inay nabadun fursad la si nabadun la iskala shaqey walay ku dhiman dhimaatiri doona ay lan feerinay walay ku dhiman marka saas darteed taas ku codsaday shacabka meel kasti roogan oo Soomaalida iyo caalamka dowlado iyo nahayd caalamka United Nations wali ku codsaday in Soomaaliya dowladnimo iyo qarannimo iyo sharafte ay wada hadal iyo dib u heshiisiintii la ka wada shaqeey leenka shaqeyn hadda ku dambas oo dhiga deedaha taas ay ku codsaday meel kasta Yurub idaa ma sadan madan kasmay hayba gudoomiyaha kasmay hayba gudoomiyaha golaha dhexe ee isbaxaysiga dib u xoreynta ee Soomaali oo wareysi kulweeladay studiyana Somali My TV network